halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee daawada wadamada Tunis iyo Mali ayaa ku dhawaaqay abaar la xadle oo ku dhacday geyiga ay degaan waxay sheegeen labada dal in dhamaanba ay qallaleen ama uu omos ka kacayo wabiyadii ceelashii harooyinkii balliyadii iyo biyo qabatanadii waxaa la arkayay wasiirka deegaanka Tunisia oo dhextaagan harooyin haawanaya kuwaasoo uu sheegay inay ahaayeen dhulkii xooluhu ka cabbi jireen wuxuu sheegay wasiirku in dalkooda Tunisia intiisa badani ay iska tahay saxare lama degaana intii qoyanaydna ay iminka qalashay wuxuu sheegay inay anta weerayaan ama wiirtaabayaan xoolihii iyo dugaaggii oo ay waayeen meel ay ka cabbaan inkastoo labada dal ee Tunisia iyo Mali ay tahan isu jiraan haddana isku sii ayay u saameysay abaartan iyo biyo la'aantani waxay sheegeen wadamadan inay u baahan yihiin gurma degdeg ah oo ay la soo gaadhaan wadamada carabtu haddii ay isku cid yihiin ilaa waa la yiraahdaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dalka Algeria ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dab sinihaaba ah oo meelnaba aan dhaafayn waxay sheegtay dowladda Algeria inuu dabkaasi ka badan yahay wax laga hortegi karo waxay sheegtay inuu dabkaasi cagta iyo cilaan cishahaba mariyay deegaankii iyo carshimihii waxay sheegeen in dabkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 26 qof oo madax madow waxay sheegtay in ugu yaraan dabkaasi ka balalayo 100 goobood in ka badan dowladda Algeria ayaa sidoo kale biniixisay in dabkaasi uu sidoo kale baabiyay suuqa Al-Ahraas oo aan la baahin goobta iyo magaalada uu yahay ugu dambeyntii xukuumadda Algeria ayaa tibaaxday in dabkani ee kaanaya uu geystay haan raawe la xadle oo dhinac kastaba leh iyaguna wadamada India leh ee Ruushka leh Shiinaha leh ayaa la sheegay inay sameysteen xulufo cusub oo isku soo haada oo aan hore loo shaacin hase yeeshee hadda u eeg mid wadnaystaag ah ama falaar ku noqotay wadamada reer bagoox iyo taageerayaashoodaba caawa ayaa si toosa loo arkay kadib markii laga baahiyay dhalooyinka wararka faafiya dhoolatu 3 geesood oo ay sameynayaan 3 dal kaasoo ka dhacaya bariga waqooyiga Ruushka iyo weliba inta ku beegan xeebaha Jabaan ee badda Pacific-ga dhanka kale arrinta xiisaha leh ama la yaabka yeelatay ee la isweydiinayo ayaa noqotay wadamada Hindiya iyo Shiinaha oo colaha wax ka badan 70 guyo dheeraad isla markaana aan loogeyn meel ay ku heshiiyeen haddana hareeraha wada haya ama wada qabanaya hawlaha intaa leeg waxaa la ogaa muddada inta gaarsiisan ee ay Shiinaha iyo Hindiya isku hayeen gobolka ay sheegato Hindiya inuu ka maqan yahay boorina ku yahay duulka deegaanyada Daambar ee Shiinaha ilaa iyo xilligaana aan laba cali isweydiin sidoo kalena ay dhowr goor gacan ka hadal uu ku dhex maray ciidamada labada dal docda kale waxaa si ba'an uga hadlay ama ku firkanaxay jaalayaashii reer galbeedka kuwaasoo ay ka mid yihiin Pakistan, Bangladesh, Japan, Kuuriyada Koonfureed, Filibiin, Taiwan, New Zealand iyo Australia kuwaasoo u arka inay halis gelin karaan isbahaysiga dhinac ciidan iyo weliba dhinac dhaqaale labadaba kuwaasoo qaylo ugu haya inay ka soo gaadhaan gaashaanbuurta NATO ugu dambeyntii haddii aynu jalaano dhanka dadka siyaasadda carre edeg faaleeya ama qujuqujeeya sidoo kalena falama gura ayaa iyaguna biniixinayeen isbahaysigan 3 dal ay tahay in dowladda Hindiya ay tahay dowladda xaalado dhaqaale xumo ku gadaaman yihiin isla markaana isticmaasha hub gaadiid iyo dhammaanba agabyo duuga ama agab xilli hore la macmacay kaasoo jaalayaasheeday u dhowaa wadamada reer galbeedkuna ku eedeeyeen in hawada carre edeg ee xumaatay ay sabab u yihiin wadamada haysta agabka noocaasi ayaa duugoobay taasoo ay Hindiyana u leexisay inay danaheeda ka dhaxragto Shiinaha iyo Ruushka mar haddaanay haysan ama awoodin dhaqaale ay ku beddesho agabkan raagay ee xilli hore la sameeyey weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo gudoomiyihii bankiga dhexe ee dalka Masar ayaa la sheegay inuu hilka iyo heryadaba qubay wuxuu sheegay inay ku adkaatay sii wadista shaqadaasi wuxuu sheegay in dhammaanba howlaha ka socda bankigu ay yihiin kuwa aan tallaabo hidinayn wuxuu sheegay in gashigu bangigu ka qaatay bangiga dhexe ee carre edeg ay noqotay mid xarkaha goosatay ama faraka baxa wuxuu sheegay in markii ugu horreysay uu bangigu ka qaatay bangiga dhexe ee carre edeg gashi u dhigma 900 kiiba wuxuu sheegay inuu markii xigtay ee labaadna ay qaateen 210 kiiba wuxuu sheegay in markii xigtay ee saddexaadna uu qaatay 510 kiiba wuxuu sheegay in markii afraad oo hadda ah uu qaatay gashi dhan 910 kiiba wuxuu sheegay in dowladda dhexe soo celin weyday amaahii ay ka qaadatay bangiga dhexe ee dalka Masar oo ah gashi dhan 28 boqolkiiba wuxuu sheegay gudoomiyaha banka dhexe ee dalka Masar in taanooyinka ay dowladda Masaaridu dibadda kaga soo iibsatay ay noqdeen 930 boqolkiiba taasoo iyadana laga qaatay bangiga dhexe ee dalka Masar
wuxuu intaa ku daray in guud ahaan bataanooyinka iyo bowladaha ama beesadaha dowladda Masar ay ka qabto bangiga dhexe ee dalkaasi ay dhan tahay 76%, taasoo soo duduucday in bangigu bixin kari waayo deymihii hore uga soo amaahday bangiga dhexe ee dunida, sidaa darteedna uu guddoomiyuhu waxba u taageli waayey sidaana kaga tago hawshii xoog lahayd ee uu hayay bangiga dhexe ee dalka Masar. iyaguna daawada ee mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa degalkooda waji buu kusoo gasangeeray in wixii ka dhacay xabaalaha leeya ay ahaayeen caado dhaaf, isla markaana aanay ku habboonayn in aaska meyti muslimiina la xeeladeeyo, sidoo kalena xabaasha dusheeda laga sameeyo rabshado, dagaal, qas iyo qaasa wasalal. Waxay sheegeen xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo xildhibaan Mustafa Khayre ayaa inay aad iyo aad ugu xun yihiin wixii ku dhacay wasiir Saciid Sulub. Waxay sheegeen inay ahayd wixii meesha laga sameynayay wax dhegta iyo ishuba diidayso oo aan wacnayn in qof garaad lihi isla soo taago. Waxay sheegeen in aanay diin ahaan bannaanayn in aas iyo xabaal ay yimaadaan duulka weyn la yidhi. waxay sheegeen mudanayaashu in waxa kaliya ee goobta aaska loo baahnaa ay ahayd duco lagula diido meytida aaska loo sameynayay, sidoo kalena ay ahayd in la muujiyo qiiro iyo xasuulta maalinta istaaga waa qiyaamahe. waxay sheegeen inaan aaska looga baahnayn tolo ayay qabtaay celiyaay baayay baroor dumar iyo wax lamida. ugu dambeynta, xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan, iskana ilaaliyaan dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo falal kasta oo reeba diiwaangelino iyo mahadhooyin. walaalkaad nagala socotaan waa TAR TV iyo wararka naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa iyaguna biniixinaya inuu ka bilaabmay bartamaha magaaladaasi dab xoogan, islamarkaana wax yeeleeyey habsami socodkii ganacsiga ee magaaladu lahayd. waxaa la sheegayaa inaan ilaa iyo iminka la ogeyn waxa dhaliyay dabkan iyo siduu u bilaabmay midna. waxay wararku intaa ku darayaan in goor dambe lays hortaagay ama la damiyey dabkaasi, hase yeeshee arrinta la yaabka iyo amakaaga ama dhaban hayska keentay ayaa noqotay kadib markii shiid harka lagaga dhigay ciidamada dadomiska iyo kuwa bilayska la yidhi, kuwaasoo goobta u yimid sidii ay u damin lahaayeen dabkan hulaaqaya. ilaa xogogaalah oo noo biniixiyey sida wax u dhaceen ayaa sheegay in bulshadii halkaasi ku sugnay dhammaantood ay u laba gacmoodiyeen ciidamada goobtaasi gurmadka ku tegay ee doonaya inay badbaadiyaan hantida iyo nafaha dadka reer Laascaanood. dhanka kale, taliyaha qaybta ee gobolka Sool oo markii dabku kacay goobta soo gaadhay isla markaana warbaahinta ishortaagay ayaa bulshada reer Laascaanood ku eedeeyey arrintan foosha xun, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamaduna ay habeen iyo dharaarba u taagnaadaan sidii ay dadkooda ugu adeeg lahaayeen kuwii ay u shaqaynayeenna ay sidan ula dhaqmayaan, isagoo bulshada reer Laascaanood uga digay inay ku kacaan waxan oo kale. ugu dambeyn, lama oga sababta ka dambeysa in dadka reer Laascaanood ciidamada goobtaasi gaadhay ay u nacaan dhagax, kabo iyo weliba wixii ay gacanta la gaadhayeen ee halkaasi yaalay. xaquuq isku mida maanta leh guddoomiye Maxamuud Xaashi inta Cabdiraxmaan Cirre iyo guddoomiye xisbiga kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyahay, hadday staaf tahay, hadday tahay shahaado dhammaystiran Salabaan Ciise xag la toosiyey, intaay xisbiyadii hore haystaan in la mid ayuu haystaa, saaxadda siyaasadda iyo tartankana uu siman yihiin, intay xisbiyadii hore haystaan in la mid baan haystaa, shacabkana waanu kala badsan doonaa. haddaanu nahay dalada ururada cusub, waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa si wada jira dhammaan dadkii rabshadihii dhowaan dalka ka dhacay ku dhintay. waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto. waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ka soo horjeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. waxaanu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. waxaanu ka soo horjeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo budhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. waa Maxamed Aadan Dirre, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulanti. diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur-aan Islaamic Online. xiftigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa ku galo xiftiga caruuraha cidla laguma xooree Alxarameyn ka xaadiri. haddaad u goolmoon tahay barashada diinta garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinta ee nasuuban. kala xiriir wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur-aan Islaamic Online.
هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فضلا قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شركة لوجو بلارن جيجي سومالي لا